قف كسته اسكو داي انو هور استاغنا ما كاري كاري هاد سوتو دادكو اي دقاقه ترينكينا وصانايا تلادينا غانت شعبك كو وريغيسا ان كشقينا انتاس وها اوو مهمسان لا غاري وهاي هي خلي شركا لو سو غناندي دغالك لو لا جيرو ارغيسدا خوارجتا ان حبط يا فكر يا دقاله انت ما لو لا دغالمو oo dalku uu ku soo noqday dawladnimadiisa iyo dadnimadii uu lahaa iyo maqaamkii uu caalamka ka jiray iyo Soomaali dhexdeeda wuxuu ka ahaa intaba waxa maanta uu saaxiibka Cali ka hadlay guulaaway gaariga xamar laga raaco inuu ilaa mataban soconayo haduu mataban gaarin awl buu socon jiray waa wax maanta qof waliba uu ku faanin karayo in amniga noocaas la helo oo Soomaalidu bal dhulka ay timaad hadda cirkeenu saarana shalayba yahay inta waaweyn ay garanayso basas birima iyo suguntiya teerse leeyahay intii magaalada Muqdisho laga raaco Kismaayana waxaa loo socon jiray 5 saacadood Hargeysana habeen iyo maalin baa loo socon jiray waad garan kartaa marka wadanku wax diyaarad la yiraahdo ma aqoonin meelahay diyaaradu u tagi jireen usbuucii maalinta tagi jireen baawur keenay qaadatada habeenii maalin meesha doonto Soomaaliya ku gaari jirtay waxaanu xiisaynaa inaan dhulkanagii lu ku socono ugaadhanadii aragno quruxdi beerahanaga si maro naarajinka wadooyinka ka gadano wabiga hareerihiisa aan si fiirino waxa dhulka iyagu u yahay macnihiisa inaan dib ugu noqono mashaariicda aragno taa marka inaan dagaalkaas galay waa sheyga ugu muhiimsan wajiga koowaadna natiijada laga gaaray waxa kaaga filan in maanta qoyiga magaalada Muqdisho kulliga la isu furay ilaa Puntland lagu socon karay waxaan su'aalaha waa wajiga labaad inaan qaadano oo ay noqoto wixii haddana Muqdisho koonfur ka xiga iyadana inaan isu furno baabuurtuna ay socoto dalkan aan qawaarista ka horayno intaas haday dhamaatana Soomaaliya marxalado badan bay ka gudbi doontaa taariikhdi ay shalay lahayd bayna u soo noqon doontaa waan aad u bogaadinayaa madaxweyne xasan sheekh oo madashaan isagu hoggaaminayay sida calool adayga iyo geesinimada isagii ra-iisul wasaarihiisu ay mar walba ugu adkaysanayaan annagana ay noogu dhiirigelinayaan walaan tallaabooyin cad qaadno dagaalka shacabka ka mid ah maanta natiijo laga gaaray waxaan go'aanada kale xalay u soo saaray waxay ahayd isbeddelka siyaasadda ay keenaysay meesha waddanku u socdo feyska labaad muddada yaraan sheegnay inaan ku dhameystiray shabaabka kadibna maamulkii lagu soo celiyay dadweynaha gacantiisa dadweynuhu qofkii waxa sheegaha sheego war waxaan anagu gacanta ku haynay oo nagu xamanayseen inaan guryaha ku soo qoranayno oo nagu xamanayseen inaan anagu waxaan rabnay la imanayno oo lahaydeen waa la yaqaanaa baan idinka idin keenayna qofka wax idin qabanayay hortiina waxa ka sheego wuxuu qabanayay idin soo cadeeyo waxaad ku doorateen haduu socodsiin waayna sanadka dambe iska eriyo mid kale la imaada oo madaxweynuhu ka wakiil yahay oo ra-iisul wasaare ku xigo oo madaxda kale ee dowladaha xubnaha ka ay ku xiraan oo qoorqoor waxba la weydiinayn oo marti loo noqonayn asalku waa midaas cidda dood qabtay bal intay si furan dadweynaha u soo hor istaagto ha tiraahdo cilada 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baa ii muuqanaysa qof kasta isku dayay inuu hor istaagana ma kari karay hadda sababtoo dadku way dhaqaaqeen tareenkiina uu soconayaa taladiina gacanta shacabka ku wareegaysa aan ka shaqaynay intaas